السلام عليكم دا وضيال صاحبيال كشو دوا دا برنامج كيني ملئسيقا هالدور كا ايو هادا لحاين تابلوشة دا مركلة او آد كلاسو عتين ألول ميديا تي في ايو ألول ميديا دوت كوم دا وضيال هادا لحاين تابلوشة دا لما قيبوت او ان هادا ما نمهي لصور نافي إلا ايو ماان تابا آد ايا آد اقرقيي براها بلوشة دا ايو een meelaha goobaha lagu shaaho ayaan jeclahay inayeen idin falaqeyo aan idin fufuro waqti koobaad dalka Jarmalka waxaan ognahay in ay soo galeen dad dhalinyaro u fara badan dadkaas oo isku dhiiba da'di ay ku soo galeen sida Soomaaliya amaba soo galeeytiga caada u ah balse dhibaatooyinka la soo dirsay ayaa waxa u dhaafay ama waxa uu soo kordhay dad uun inantan hadda aad sawirkeeda aragtaan toddobaadkii ama waa wiiggii la soo dhaafay waxa lagu cunay ama la isku dayay in lagu cuno dalka Jarmalka magaalada Stuttgart inantaas waxa la sheegay in ay 23 jir tahay inay haas tahay nin 16 jir balse laga shakiyo inuu 16 jirkii ka weyn yahay oo isaguna isdhiibay ayaa ay wada deganayeen goob ninkaasi inantaas muushu kansan lama hadal hal mar baa wax la yiri iyagoo kicada wax ku cunto ku wada sameysanaya ayuu cuntada iyada ka dhaxarkay markaas uu kula soo booday dhaawac culus sida nabaradan muujinayaan iyo sida la sheegay qaar kale oo qarsoonba nabarro culus buu gaarsiiyay marka inanta hadda dhaqtarka lagu hayaa isagana goob booliis baa lagu hayaa balse dalka Jarmalka ayaa 2001 waxa ka dhacday qisa la yaab leh waxa dhacday nin la yiraahdo Avin Weiss oo ah ninkan hadda aad sawirkiisa shaashada ka aragtaan ayaa ninku waa nin computer tiga ama farsamada computeradu ku shaqeysan jiray magaalada Rottenburg ayaa guri weyn ay hooyadii uga dhimatay ninkaasi guriga weyn iyo lacagtaas iyo nimcada Ilaahay siiyay kuma joogina wuxuu shir waxad ka warkeentaa wartolow hilibka dadku muxuu dhamaa kaaga darana markuu go'aansaday war hilibka dadku muxuu dhamaa ayuu mar kale wuxuu u kuur galay bal siduu haddaba qofkii uu heli lahaa qofku cuni lahaa bal siduu heli lahaa qisaba yaab leh ninkaasi wuxuu sameeyay in uu kam internetka website ay isugu yimaadaan dadka daneeya dad uunka oo la yiraahdo Cannibal Creek oo hadda la xiray laakiin waagaa malaha u camirnaa ayuu galay wuxuu ku qoray waxaan rabaa nin u dhaxeeya 18 jir ilaa 30 jir oo aan cuno ninkani markuu fariinta qoray sidoo warbixinta ku bixiyay wuu seexday wuxuu subaxii waxaan soo toos ballayaabka adduunka elan doox yaab leh iyadoo oo ay isugaysay buu yiri fariimo ka badan laba ku farimaha labada kuna dadkaasi show dadkuba wax cunay la'aayeenba dadkuba show wax cuna ay raadinayeen wuxuu yiri dadkii waan kala xulay waan kala baaray nin la yiraahdo Ben Brand ayaa oo ah isagu engineer magaalada Berlin degan ayuu wuxuu yiri aan isfahan waxaan isku fahanay ninka inaan cuno adkiisana isna uu wax ka cuno waa talayaabka kale horta waa yaabka yaabkiiye nin baan ka dalbaday inaan cuno waa la yaab waa yaabkii ka sii weynay nin iyo dad fara badan ayaa soo codsaday in la cuno waa mid kale oo qiso kale la yaab leh qofkii la cunayay
ayaa codsaday in uu isaguna uu wax ka cuno cadkiisii. Adigu labadii nin way ballameen, train station bay ku ballameen, way isu yimaadeen gurigii weynaa ee ninkan dadcunkee aabin hooyadii uga dhimatay ayaa labada yimi. Ninkii adigu cadkii in markuu in yar kariyey ee uu ninkii cadkiisii dhadhamiyey wuu dhiig baxay. Markuu dhiig baxay, ninkii wuu iska geeriyooday, isaguna hawshiisii halkii buu ka sii watay. Halkay dani joogtay kasii waday hawshan. Cadkii buu yaryareeyey, talaagadu ku gurtay, wuxuu sheegay inuu cadka ku cunay barandho iyo khudrad ayuu sheegay. Booliskii ayaa markii ninkii dee injineerka ka ahaa magaalada Boolin la waayey ayaa booliskii laptopkiisii iyo wixiisii baa la baaday, raadkiisii baa lasoo guray. Gurigii ninkan dadcunka ah ayay sheekadii timid. Waxaa kale dhacay ee la yaab leh, markii booliisku yimaadeen talaagada, ninkii waxay ugu yimaadeen wax barka yar oo shoo muddada wuu masriifsanay. Dabeetana ninkii xabsi daayay, ilan waa dad cune, dad kalena weer rabaan weliba ku darsoo inay cuno. Ninkii xabsi daayin baa lagu xukumay, buug badan buu qoray, tujaar buu noqday. Hadda wuxuu ku xidhan yahay xabsi daayin, waxaanu ka tirsan yahay dadka ugu caansan dalka Jarmalka. Taasi malaha dadcunka iyo dhacdooyinka Jarmalka ayay ti ugu yaabka badnayd, haddaana caalamkaba ahayn ay noqonaysaa. Waa hagaag. Mar kale toddobaadkan amaba saacadahan lasoo dhaafay, hadda intii aan barnaamijkan diyaarinaynay aniga iyo halwadeenadu, waxaa soo baxay war amaba tuhun sheegaya in la wado qorsho lagu kulan siinayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Oo halkee lagu kulan siinayaa? Jabuuti baa la yidhi. Oo yaa kale jooga? Odaygii Abi Axmed baa jooga. Markaa la soco, markii hore arda sababo waa kuwii isku salaamay siduu inoo sheegay Muuse Biixi. Kadib waa tii layidhi wuxuu Farmaajo ayaa Hargeysa imanaya, waa tii laga biyadiiday ee Muuse Biixi ka biyadiiday. Qorshahan oo la sheegay inuu Mareykanku wado ayaa lagu wadaa in hadda laga midho dhaliyo. Bal haddaba haddaan aragtidayda aan cambiro, hortan iyo waa mida horta wada hadalladaas marna waan soo dhaweeyey, marna waan biyadiiday. Mar waan soo dhaweeyeyo, dee horta aynu wada hadallo ma xuma. Marna waan diidayo, labada nin haddee wada hadlayaan iyagaa dan iskulahe, inay iyagu ay wada hadlaan ayaa fiicanaan cidba u dhaxayn malaa. Waayo hadda haddii nin aanu dan naga dhaxayso, horta intaan dadkuna soo dhex gelin amaba haddaan dadkii dee ay dhowr jeerna dhex galeen sidii Turkiga iyo kulamadii hore oy waxba ka hagaagi waaye, ninka intaan gacanta qabto miyaanan geed la hoostegi karayno, aanan wax ku oran karayn, istan wax oran karayno, bal taana aanan tijaabin karayn. Elantii kulamadii dhexdhexaadka waanu tijaabina, waxa way kasoo qaadi weydiiyey. Marka malaa taas ayaa ka dhiman inay iyagu iskuud, iyagoo labaduba madax bannaan, aan ciidba u dhaxayn, horta iyagu wada hadlaan. Ilan labaduba luuqada af Soomaaliga way yaqaanaan. Mid kalena way jirtaayo, haddii labaduba ninba ay dheersan yihiin, waata ugu yaabka badan leh. Labada nin midna wuxuu sitaa midnimada Soomaaliland oo gooni isu taageeda, midna wuxuu sitaa midnimada Soomaaliya. Labada ninna waa la dheeriyey. Marka haddaabay dhacdaba oo wada hadalladan iyo hawshan ay dhinacun u dhacdaba,
waxay noqonaysaa in labada nin mid uu dhaartii beeniyo miyaanay ahayn. Labada nin ee dhaarsan haddii la rabo Soomaali inay dhinac u kala dhacdo, dee cidaan dhaarsanayn ha la wada hadarsiiyo. Ilaa labadii ninba way dhaarsan yihiin. Markii labadii ninba soo dhaarteen ee midna gooni isutaag u dhaartay, midina midnimo u dhaartay, warmalaha halkaa waxbaa ku jira. Anu marmar waxaan silaada waxaanba malaa wada hadalba maahee, waa maaweelo. Waayo maxaabaa dhexdhexaad gelinaya, maxaabaa wada hadal la gelinaya? Haddii labada nin iyagaa gan ka dhaxaysaae, iyagu maxay wada hadli waaye? Mise waabay wada hadlaano dadkaa laga qarinaya? Labadaas qiso ayaa waxaan ku soo koobayaa toddobaadkan barnaamijkeenii ahaa milicsiga haldoorka iyo hadalhaynta bulshada, anigoo ah Siciid Sanweyne. Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegeyna waa ballan war hooy sheer gareeya oo subscribe-tana siiya oo commentiga sixidda waxaanu khaladno na tuusiya. Warbaahin cusub baanu nahay, inna la tuusiyo oo nalala taliyo oo waxna lagu darsado waanu u baahan nahay. Dee markaa hadalka hala bakhaylina ee waydi sideedee yaa wuxuu yihi kula hadalla oo kugu jinne yaa miyaan ku suuxinaawi? Markaa daawadayaal, saaxiibayaal, waqofiya aragtidii taasi, waqofiya garashadii, waxaanu idinkaga tegeynaa dhammaantiinba nabadqab iyo caafimaad.